tobannaan sanoo dalka shiinuhu waxa uu isku daeyey inuu xakameeyo taranka dadweynaha isagoo ku qasbayay qoysaska inay dhalaan hal ilmo oo keliya taasna waxaa ka dhashay dhibaato ba-an oo imika maaro u leeyahay dalkaasi shiinaha ayaa wajahaya isbedel dhanka tirada dadka ah warbixin cusub ayaana muujinaysaa in dumarka shiinaha ay doonayaan inay hal qof ama aanay qaarkoodba rabin inay wax dhalaan dumarka shiinaha ee aan wax dhalin ayaa kor u kacay sanadkii laba kun iyo shan iyo tobankii waxayna gaadhay boqolkiiba ix halka boqolkiiba toban ay gaadhay sanadkii laba kun iyo labaatankii sida lagu sheegay daraasad ay sameysay xarunta cilmi baadhista dadweynaha iyo horumarinta shiinaha waxay sidoo kale muujisay warbixinta haweenka shiinaha ee daada dhalmada gaadhay in heerka tarankooda uu hooseeyo iyadoo cilciliska tirada la filayo ee caruurta ay hoos <muchas> dhacday hal dhibic afariyo lixdan boqolkiiba sanadkii laba kuniyo koobyo labaatankii marka la barbar dhigo hal dhibic toddobaatan iyo lix ee sanadkii laba kun iyo todobayo tobankii inkastoo wadamada kale ee aasiya sida singapor jabaan iyo kuuriyada koonfureed ay sidoo kale heerka tarankooda uu hooseeyo dadka qaar ayaa sheegaya inay weli rajaynayaan inay dhalaan laba caruur ah balse shiinaha sidaas maaha xaaladdu bishii janaayo ee laba kun iyo saddexiyo labaatankii xafiiska tirakoobka qaranka shiinaha ayaa shaaca ka qaaday shaa -ka in markii ugu horreysay muddo toban sanno ah dadka wadanku ay hoosu dhaceen qiyaastii sideed boqol iyo konton kun oo qof sanadkii hore oo ay markaas taagnaayeen haldhibic koob iyo afartan bilyan hoosu dhaca heerarkan dhalmada ayaana tilmaameysa rajo xumo wangfing oo ah profsor cilmiga bulshada kadhiga jaamacadda california ahna khabiir dhanka dimoqraafiga ah ayaa sheegay in hoosu dhaca dadke ee dalka ugu dadka badan adduunka uu yahay mid taariikhi ah oon horey loo arag profesar-kana ayaa xusay in saadaal ay qaramada midoobay sameysa lagu qiyaasay in dhammaanka qarnigan laga yaabo in dadka maanta shiinaha ku nool ay noqon doonaan kalabarh inta ay maanta yihiin sidoo kalena kalabarh dadka ku nool ay noqon doonaan kontinjir laba kuyobyaaaakii beijin waxay soo bandhigtay siyaasado cusub oo ay wax uga qabanayso adeegga dhalmada taas oo iga gol lahayd inay ku dhiiri geliso dadka inay dhalaan caruur badan laakiin talaabooyinka sida muuqata waxba kama qaban hoosudhaca tirada dadka isbedelka tirada dadka ee shiinaha waxa uu lamid yahay wixii ka dhacay wadamada reer galbeedka tobanaankii sane ee lasoo dhaafay kadib markii ay tarankii caruurta hoos u dhaceen sidoo kale waxyaabaha cidhiirhiga geliyay taranka shiinaha ayaa lagu sheegay nolosha qaaliga noqotay dalkaas <muchas> taasoo salka ku haysa arrimo dhaqaale tan iyo markii la hirgeliyey siyaasada dhalmada ee labada ilmood ee laba kun iyo lix iyo tobankii taasoo bedeshay siyaasadii hore ee halka ilme shiinaha ayaa hadda isku daeyay inay kor u qaadaan heerarka dhalmada laakiin hoosudhaca tirada dadka ee wadanku waxay u badan tahay inuu sii socon doono haddii aanay dowladu qaadin tallaabooyin waaweyn oo waxtar leh maadaama tiro badniyada dadka shiinuhu ay gacan ka geysatay kor uqaadista horumarka cajiibka ah ee dalkaas tobonaankii sanna ee lasoo dhaafay وحسي وين لو في يعني لايا إن هو صداع تردا ضدك ايه أي سوحن أسا مين تون تور دقالة هشينها إسحاق عقاشة تي في ما شاء الله سودة وادا لجان قات شركة دا محمي محمل وحي كود دياريسي أذيق انترنت كأي كا فايبر أوبتيقا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشاب بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم hagarla ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqodlaga s